habeen walba laba saac iyo bar fiidiyo cusub ayaan soo dhignaa. Subscribe saar oo beelka furo si aysan kuu dhaafin. Lucy markay 13 jir noqotay waxay la guuday aabaheed, waxay ka tageen Colombia Jabaan ayay aadeen. Sababta u tageen shaqadiisa ay ahayd waxay yimaadeen Shizuoka. Waxay karaysteen guri yar ay ku noolaan karaan. Aabaheed markuu shaqada hayay iyadana waxay ku maqnayd iskool. Iskuulkaasna gurigooda waxba kama fogeen. Asbuucii ugu horreeyay aabaheed ayaa ku kaxeyn jiray oo iskoolka geyn jiray oona kadibna uga soo celin jiray. Waxa caadi u ahaayeen iyada saaxiibo cusub ayaa samaysatay Jabaaniiskan way baranaysay. ilaa markii uu aabaheed wax ku yimaadeen shaqo badan ayaa la siiyey inuu fasaxa uu waqti la qaato daraaddeed wuxuu damcayay inuu jadwalkiisa bedelo uusan iskoolka geyn karin uunan ka soo qaadi karin. Iyadana aabaheed waxay ku tiri waa caadi, wayna ka farxisay iyada markaas. Labada asbuuc ugu horreysay caadi ayay ahayd oo keliya caadi jirtay ilaa talaadada asbuuca saddexaad. Lucy socodkeeda ee iskoolka u socotay ayay sii socotay markuu nin sodonadiisa ku jira uu kasoo horbaxay. Waa uuna u dhoola cadeynay uuna u yimid, waa uuna salaamay Ingiriis, waxauna ku yiri waa maalin fiican, inaa eygeyga keensada ayay ahayd iyo waxaa xusuustaa waddadan ayaa iskoolka ku aadi jiray. Waxay isku dayday inay qof fiican ahaato sababtoo ah caadi ayay u ahayd iyadii aabaheed inay dad u yimaadaan oo ay salaamaan, sababtoo ah dadka Jabaaniiska aad ayay u fiicnaayeen. Iyadan waxay isku dayday inay si fiican ugu jawaabto, wixii inaa dhaqsada weeye oo iskuulka ayaan ka daahanahay. Wuu xanaaqay laakiin wuu iska dhoola cadeeyey. Wuxuu yiri inaa arday fiican tahay, mar walba waqti saxa inaan ku arkaa rajaynayaa. Maalinta xigtayna way aragtay, wuxuuna ku yiri aabihii aabaha maalintaa timid ilaa hadda waa arkay, aabahana iskuulka ma ku keeno oo ma kaa soo qaado biryaan. Kadibna wuxuu u dhiibay bac oo ay ku jiraan nacnacyo shukulaatooyin. Markaas ayuuna ogolaaday inay baxdo. Bacdana waxaa ku jiray warqado ah maalin wanaagsan iskoolka ku soo lahow iyo waa caqli badan tahay iyo waa qurux badan tahay. Lucyna waxay go'aansatay inay ka hortagto. Ka hor intuusan u dhiibin bacdii way joojisay, waxayna tiri waa ay dhibaateynaysaa. Isaga waa u xanaaqay, waxauna bilaabay inuu ku qayliyo uuna dhahayay sida waxba ma u qalantid iyo waxaa ku ciyaari doontaa saaxiibtinimadan inaga dhexaysay. Waxauna iska dhigay si qof xanuunsaday, iyadana way ku dhacday godkaas. Waxay istiri aabahay inaa u sheego marka horaa fiicnayd, iyo aabahay inaa wax walba u sheegaa fiicnayd. Waxayna isleheed waa ceyboobaysa oo aday dhibaatada dhan ka hortag. Ka hortagaas ka bacdi ninka mar dambe iskoolka iyada u socda muuska soo horbixin, ilaa maalin uu iskoolka safar u baadiyaha u dhaqaaqay. Wa caadi ayay ahayd, waxaan caadi ahaayeen caadi u socdeen. Waxaana lagu yiri socodkan wuu dheeraanaya oo laba koox ayaa loo kala jaray. Waxaana lagu yiri suuliga aadi ka hor intiina dhaqaaqeen. Ardayda dhan waxay qabeen ID qoorta ugu jiraysaan loo weynin. Lucyna markay suuliga soo baxday waxay aragtay inay weyday, waxayna u qabtay inay suuliga kusoo weyday. Suuliga ayayna u noqotay orod inay soo qabato intuusan maalinka ku qaylin si ku xanaaqin. Markay suuliga tagtay oo ay kasoo weyday, ayay waxay go'aansatay inay isdhiibto oo kadib tagto gruubkii. Markaas ayay waxay aragtay ninkii uu gees kasoo baxay. Waxauna ku yiri markuu arkay, maxaad inta ka samaynaysaa? Waxay ku tiri gruub ayaa ku jira, intaysan iga tegin inaa tago wey oo aa ka dhaqsado. Wayna u dhaqaaqday, laakiin ka hor intaysan ka fogaan ayuu wuxuu ku yiri ma u baahnid miya ID-gaaga. Iyadana waa ay naxday, gadaal ayayna usoo fiirisay. Waa uuna dhoola cadeeyey, wuxuuna yidhi waxaan ka helay dhulka, wajiga quruxda badan ayaan gartay, gaarigeyna ayaan ku soo riday, soo baxaan soo qaadnay ka hor intaan lagaa tegin. Markaan Lucy way cabsanaysay oo waxba ma aysan dhigi karin ninkan inuu dhoola cadeeyey ayuu bilaabay. Markuu arkay inaysan waxba dhihin waa uu soo ortay, waxuuna isku dayay inuu gacanta ka qabto. Lucy way ka farabaxsatay, waxayna isku dayday inay orodo inta orod ay awoodo oo ayna kasoo cararay. Ninkan waa uu soo dabagalay, asagna saa'id ayuu ordayay. Waxaan lahaa Lucy Chan, Lucy Chan maxaa samaynaysaa, inta kusoo noqo. Way sii ordisay, maysan garan inay soo kasay baadiyihii oo aysan haysan wax direction-a. Markii dambe ma aysan maqlin ninka codkiisa iyo wax ka dambeeyey oo waxay u istaagtay inay nasato. Naf la'aan ayayna ahayd.
markay geesaheeda firfirisay waxay aragtay inay wax dhan isku egyihiin, waxayna bilowday inay ayo u socoto oo ayda cabsanayso, ilaa ay markay aragtay Tendo oo geedaha ku dhex jiro oo ay faraxday oo neefti ayaa ka fuuqday. Markay aragtay ninkan, waxay bilowday inay la hadasho oo wax dhan u sheegto. Ninkana wuu ka cabsanayay iyada ilaa uu arkay iyada oo isin, asagana waa u degay oo muusan ka cabsanayay. Markii dambe waxaanu bilaabay wax walba oo ay dhahday inuu dhegaysto, waxaanu ku heshiiyay inay booliska wacaan oo ugu sheegaan wax walba. Nasiib wacaan, asagana wuxuu ogaa waddada looga baxo baadiyaha, meeshana waxaa marayay labada baadiyaasha ilaaliyay. Ninku waxay u kaxeeyeen meel dadka infomeshinka looga qaado oo waxaynu ku dhaheen bartaasuga inta lidinkaga imaanayo. Ilaaliyaalna waxay u direen ardayda inay uga degaan ninka meesha ku jiro. Markii dambe Yuki wuxuu isku dayay inuu dejiyo Lucy oo wuxuuna u sheegay wuxuu baadiyaha ka joogay, wuxuu yeelay sanado ka hor walaalkii iyaga dhintay, wuxuuna yidhi mar walba idhala sidistaa baadiyaha ayaa imaadaa saa usoo xasuusto. Askarta markay yimaadeenna waxay u sheegtay wax walboo dhacay, askar kalena meesha ayay raadinayeen. Ugu dambeyntiina waxa ay soo qabteen ninka. Markay soo qabteen caddeyn daraadeed gaarigeysii ayay raadiyeen, waxayna ka heleen sharooto, xarig iyo mindi. Lucy waxay u mahad celisay Yuki sababtoo ah nolosheeda ayuu badbaadiyey. Safarkii iskuulku waa u dhammaaday, ninkina waa la xiray, aabaheed ayayna u waceen. Markay meesha tageen, aabaheed orod ayuu ka yimid, ma uusan la hadlin, hab ayuu siiyey, waxayna ku oyday garabkiisa. Walaalkay saaxiibtiis Amanda ayaa waxay raadsanaysay guri ay kireysato. Markii ay rabtay inay waalidiinteed ka guudho, ma aysan rabin iyadii walaalkay inay isla degaan sababtoo ah bilooyin yar ayay isla socdeen, oo waxay go'aansatay inay iyada nafteeda ay raadsato qofii la degto. Markaasi waxay aragtay xayeysiin ku qoran tahay qof la dega ayaa la raadinayaa, gabdho oo keliya. Waxaasna wax caadi ayay ahayd oo meeshii ka kiraysanaysa gabdho ayaa u badnaa xaafadaas. Qolka iyo gurigana waa ay ka raqiisanayeen kuwii kale oo meesha ku jiray. Amaanda waxay isku qoday inay tahay 23 jir ardaya oo aysan la rabin inay wax la noolaato. Waxay rabtay qol iyo musqul gaara. Ilaa markaan Amaanda way ka heshay guriga, haddana markaas ayay wax aragtay guriga dhan inuu hal sawir oo banaanka laga qaaday uu kuyo ka jiro. Waxay diray email ah ay rabtay inay gurigan ka heshay oo ayna rabtay guriga inay soo aragto. 30 daqiiqo bacdi waa loo soo jawaabay. Amaanda waxyaalo ayaa guriga looga sheegsheegay. Naagtana waxay tiri guriga wax badan ma joogo, laakiin imaanka dhaa 2 saacadeenimo. Markay timid meeshana albaabka warqad ayaa ku qornayd, waxaana ku qornay albaabka uu jaban yahay albaabka dambe isticmaal. Markay gadaal timid waxay istiri way fiican tahay, laakiin gurigan si fiican looguma ilaalin jirin, caws waaweyn iyo wax sasa ku yaalay. Albaabkii ayay garaacday markaas, waxaana ka furay nin. Markay aragtay ninku way yaabtay, laakiin waxuu yidhi qofki kula hadlay waa u maqan yahay, gurigana aniga ayaa leh. Qofkii guriga kireenaya ayaa wuxuu yidhi la kulan intiis sababta way soo gaari weyday. Alaarmiga guriga ayaa bilowday, laakiin markaan ma aysan naxsaneen. Ninku wuxuu ku jiray 40-tanadiisa, garkana ma uusan iska jirin, waxa uu ekaa inuu gaarigiisa ku dhex nool yahay. Guriga dhan hal leer ayaa ka daarnaa, kanjikada ayuuna ahaa. Markay guriga soo galeen ayay Amaanda waxay aragtay wax ka nixiyay guriga dhan, wax alaaba ma aysan oolin oo eber ayuu ahaa. Ninka waa u fiicnaa oo su-aala ayuu ka jawaabay, laakiin waa uu ka baqayay oo leerarka wax badan ma uusan daareen. Dhaqso ayuu guriga dhex marmarinayay, qololka bas ayuuna tusiyay, laakiin hal qol ayaa ku jira uusan furin. Markii uu geystay waxa uu yidhi waa qolka qofka kaa kireynaya uu leeyahay, mana rabo baraafisiyada inaan jabiyo. Markay barantasii dhex marayeen waxay aragtay albaabka hore inuu alwaax ku xiran yahay, waa uu jaban yahay, taa waa sax. Laakiin waxay tiri markaas inay dhammayso guri aragta oo ay tagto ayay weydiisay, laakiin waxuu yidhi waxaa dhiman basementiga oo alaabtiga dhan hadda ku jiraan, asaga kusoo tusiyaay soo bax. Wuxuuna yidhi soo bax, waa ka heli doontahay. Basementigana wuxuu ahaa mugdi. Albaabka markuu uu furayna ay wuu dhool cadeeyey, fartana wuxuu ku fiiqay hoos, wuxuuna ku yidhi naagaha ayaa hormaro. Waxa xigo oo dhaco wax kale lama dhihi karo, aan ahayn nasiib wanaag. Markii ay gasheen ayaa waxaa ku soo dhacay meesiyas qof irda ayuu soo istaagay. Waxay iska dhigtay inuu wacitaan yahay oo ay qabatay, oo waxay tiri banaanka miyaad joogtaa, hayaanaa soo baxayo. Iyadoo kalsooni leh ayaana waxay ku tiri qofaa banaanka ii taagan ayaa soo gelinayaa galeexo. Markii albaabka dambe ka soo baxdayna
way oroday gaarigeeda ayay intee ku oroday ayay meesha ka cararday oo ma aysan ku soo noqon guriga ayay timid waxaana waxay u sheegtay hooyaday iyo walaalkay markina booliis ayaa la wacay oo waxa dhan ayay ka qorteen guriga ayayna aadeen xayisiintii oo guriga waa la saaray gurigana 6 bilood ayaa laga maqnaa oo cidna ma aysan joogin booliiska guriga ayay galeen markii ay raadiyeenna waxay heleen qolkii uu u diiday uu lahaa oo naagta ayaa leh waxay arkeen inuu asaga qolka uu ku noolaa yahay oo alaabtiisa iyo ur uu kasoo baxayo qolka cunto urtay iyo jirgaano yaryar oo eber ahaa tan ugu cabsida badanna waxay ahayd derbiyaashana waxaa ku dhignaa gabdha sawirahood oo guriga dhan ku wareegsanaa waxaana ka sii darnaa waxaan basementiga jaranjaradaha qaybtooda ayuu ninka waxa ugu xirxarig inay ku gufto basementigana beentis ayay ahayd oo wax alaaba ma aysan ku jirin waxa uu ahaa eber waxaana ku jiray dhar iyo xaaqin iyo suun iyo sharooto badan oo dhowr xaba ah oo is-agyeel yaalay ammaandana nasiib ayay lahayd oo gurigaas ma aysan degin waxayna rajaysaa inaysan mar dambe ninkaas aysan la kulmin oo aysan meelna ku arkin duusan iyo qofkii la shaqaynayay waxay ku soo noqdeen hoteelkoodii markii ay shaqo ka yimaadeen adag oo ay maalintaas soo hayeen suusan ayaa waxay fudhay albaabka markii ay albaabka fudhay waxay aragtay cid gadaal joogto waxay ku tiri haloo laakiin cidna uma jawaabin wixii ugu horreysay ee ka dareentay waxay ahayd inay guurka shaqaynayay tahay markaas waxay aragtay naagta oo gacmaheeda ku jiraan dharkeeda iyo boorsadeeda waxay ku tiri maxaa inta ka samaynaysaa naagta waxay tiri furahaaga ayaan kuu xirmay sidaas ayaan kusoo galay naagta way naxsaneyd sababta waxaa la qabtay iyadoo dhexda wax hadiso kabacdi markaasna naagta waxay bilowday inay boorsadeeda tuurto oo ay boorsada gacanteeda ay baarato iyo bacdi cadeed markaan dhan rabeka gadaasheed ayuu taagnaa uu daawanayay waxaan naagta waxay bilowday inay alaabteeda gurato ay usoo dhaqaaqdo way istaajiyeen waxay dhahen maxaa wadataa laakiin waxay tiri waxba idinka ma wato suusan ayaa aragtay boorsada dhexdeeda inaysan wax ay leedahay aysan ku jirin markaas ayay iska sii daayeen naagta qolkeeda ayay dhex gashay qolka dhan uu isdhexdaadsanaa elektroonigyadeedii dhan way u yaalay laakiin way daldaadsanaayeen markaas ayay waxay gashay suuliga waxayna aragtay dhar iyo wax hoos laga gashtay iyo waxaas oo boorsadeeda lagu dhexgeliyey ila xataa baasboor ayaa boorsadeeda la dhexgeliyey iyada laeen suusan ayaa waxay fudhay qaanada markaas ayay aragtay in daawadeedii dhan la xaday waxay isku dayday inay naagta raadiso waxay ka aaday meesha dharka lagu dhaqo iyo dhuulka markaas ayay garatay inaysan naagta soo helayn markaas ayay waxay aadeen receptionka waxayna waceen booliiska markii ay booliiska sii sugayeen qolkooda ayay dib ugu noqdeen oo sariirta ay ugu fadhiisteen markaas ayay waxay arkeen sariirta geeskeeda bud birah inuu meesha yaalo geeska kalena toosh ayay ka heleen booliiska ayay yimaadeen qaar markii wax ku qorayeen qaarna qolka ayay sii raadinayeen suusan waxay aragtay markaas inay alwaxyo jaro jajaban ay kuyaan ku jiraan wajidhaqa dhexdiisa waxay u sheegtay booliiska laakiin booliiska waxay ka gartaan ayay waayeen waxay fiiriyeen albaabka inay soo jeesay in kale laakiin waxba ma aysan ku oolin markaasi waxay isdheheen naagta alle isfura isbeera haysataa laakiin receptionka waxay dheheen ma dhici kara taas ma mayna u dhiiban qolkaas wixiisa askariga ayaga la joogayna waxa uu wacday kuwo kale oo waxay u qabeen naagta inay weli aaga ku jido markii askarta qoraalka ay ka qoreen suusan iyo rebeka waxay qaban karaan male oo waa iska tageen suusan waxay fadhiisatay meesha oo waxay rabtay inay dad u sheegsheegto markay telefoonka ku hadlisayna waxay ka fakadhay alwaaxa meesha yaalay iyo markaasi waxay go'aansatay inay suuliga dhankiisa usoo dhaqaaqdo marka ay suuliga soo dhaqaaqday ee alwaaxa aragtay iyo muraayadda aragtay markaas ayuu caqli ku soo dhacay rebeka ay caawi tiray oo muraayadda inay soo saaraan markii ay muraayadda soo saareenna waxay arkeen inay wax yar hayaan muraayadda gadaasheedana god weyn ayaa ku yaalay god ku filan inuu qof dhex galo waxay weydiisay inay booliiska mar labaad wici kadho mudanaheedana waxa uu yidhi laba gaawowr askaraa weli kuyeen ku jira baakinka oo booliiska ayaa soo noqday markayn ay raadiyeen waxay ka heleen birkin iyo buuste iyo caday iyo naagtan muraayad gadaasheeda ayaa waxay ku nooleed inuu ilaahay og yahay qolka suusan ayaa waxay soo geli kadhay mar kasta ay roobto qol godkana waxuu ku filnaa inay mar dhex gasho sawiro ayaa laga qaaday wixii meesha ka dhaceen dadka dhanna wa ay yaabnaayeen oo see ku dhacday way ka naxsanaayeenba
waxaan la yiri receptionka waxay dheheen hoteelka mar gacan dad lagu sameynayay ayay waxaan ka soo hareen. Godadkan inta la xeran lahaa muraayado oo keliya ayay dulsaareen siday ugu qoryaan. Naagtan guryaha dadkooda ayay dhex geli jirin oo dhibaato ma lahayd. Susan iyo Rebecca-na hoteelkaas dib dambe ma aysan ugu soo noqon. Markay safadho oo hoteel kale joogto, waxaa sharad dhigan ka daa inay waxay ka bilowdo ay fiirisan yihiin wajidhaqa iyo muraayadaha.